madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas'uulka hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan Soomaaliya Dr. Mamnuur Rahmaan Maliki. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta Puntland iyo hay'adda WHO, dadaalada ka hortaga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 iyo dhiirigelinta talaalkiisa oo dhowaan laga bilaabay deegaanada maamulka Puntland. Xubnaha wafdiga ka socda mas'uulka hay'adda caafimaadka ee WHO u qaabilsan Soomaaliya Dr. Mamnuur Rahmaan Maliki ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inay dhowaan tagaan deegaanada kale ee dowlad goboleedyada ee dalka.